soo sheega waxaan isin dukaankii un hala jibiyo waa iska bini aadam waxaa laga yaabay inuu mootil fajaa ku dhacay marka dukaankii aan saa ku jibinay marka arrintaanaan la kulanay aad naxdintu u leh wallahi kolley warqad war badan kumaba qornaynba ani laba gabdhoodan dhalaa jirto oo rowdi wax saasa la yiraahdo halala socda bas wallahi waa gan kolley waxaan hadda warka aan ma maqlay arrin familia la sheegaya dee in la qasbay xataa la daldalay oo si bareeshara la saaray xataa aad uma garan karno oo wax waa la samayn karaa moogtaha laftirkeeda inkastoo dukaanka hoos ugu xirnay in furaha laga koobisto iska suuragala oo iska ay tahay accident inay tahayn waa macquul allahu aclam laakiin anaga warqaddaasna waa arrin waan qoraalka fartiisana waa ahayd dadka deegaanka ayaa ka hadlay naxdinta hageeridiisa waan arrin mucjisaa waxaag rabbaani ka timid wax kaloo ka sheegi kara ma laha laakiin ilaahay isaga jannad firdows allah ugu bishaaray insha allah ilaahayna waxaan ka tuuganayna tanoo kale xaafadayna ku soo noqon mar kale laakiin waa arrin qiiralo aad iyo aad uga naxay aad iyo aada uga naxamtimaxaba ma anaga ma haddaaba maqlaynaabo maba oginbo laakiin aad iyo aada uga naxay wallahi saan ku soo baxa xataa ma aqaano aniga ma arkin waayahan iidii dharka tasha igu dambeysa sidii wixii ka dambeeya ma arkin laakiin aad iyo anoo xaafadda la deganaabo gurigaba ka soo bixinbo cabdiraxmaan nin wanaagsan oo zaciima oo boqolaal qof oo haween leh oo caruur leh oo dhallinyaro leh oo odayaal leh oo mas-uuliyiin leh oo culamo leh nin qancinayay oo anigaygan aan markhaati adduun iyo aakhira ilaahay hortiisa ka caddaynaa inuu ixtiraamayay iyo caawinayo qof kasta oo degmadan deganna waa uu caawi jiray waa nin fiican oo dareen aan ku cabiri kara ma laha waxaan leeyahay nin aabba oo caruur la waaye waxaa lay sheegaa problem family inuu yahay aniga miihi investigation laakiin waxaan rajaynaynaa hay-adaha u qaybsan inay baari doonaan waxaa si jiro waxyaabo la dhex maraayo oo ah problem isaga qofka gaar u ahaa inuu ahaayaan aaminsannahay waxaan leeyahay mar labaad cabdiraxmaan nin wanaagsan oo zaciima oo cid walbaa qaadala qof kasta oo dadkaan idinku hareeraysan ama xaafaddan degan waa qaadala yahay hadduu mas-uul yahay hadduu yahay nin caadi hadduu culumo yahay hadduu haween yahay qofna ma qaadan karo dhacdadan dhacday waxaan leeyahay mar labaad waxaan rajaynaa inaysan mar dambe ku dhicin qof sidiisoo kaleoo la jecel yahay inaysan waxaan ku dhicin